All the praise is for Allah, who is the author of all existence and the most generous to his creation, while he is also the all-compelling. He is the only one worthy of our worship, having no partners, no associates, no sons, no daughters, no one whom he must consult, and no one or anything which has any comparison with him. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Isku soo noqosho labaad. Magacaygu ah Abdifatah Ahmed Abdullahi. Fiidiyoogana ah fiidiyoogi saddexaad insha Allahu ta'ala. Waxaan uga hadli doonaa Free Avrolimbi, oo noqon doona fiidiyoogi saddexaad ee Avrolimbi of Anatomy of Avrolimbi. Fiidiyoogii saddexaad noqon doona insha Allah. Marka fiidiyoogii hore wuxuu khusiyay lafta scapula, marka fiidiyoogana wuxuu ka hadli doonaa Free Avrolimbi oo ah qaybta free-ga ah. Free marka la jeedo, marka qaybta hore maxaa ka soo hadlay shoulder, garabka ahayd. Laakiin tan waa maxay garabka marka laga yimaado wixii garabka hooseeya dhaw maxay waa free way, waa free. Marka qaybtan waa intii free-ga ka hadli doona. Marka free upper-limb waxaa la isku yidhaahdaa arm oo ah xusulka wixii ka sareeya forearm, xusulka wixii ka hooseeya ilaa laga soo gaadhayo wristiga, hand oo laga bilaabo wristiga ilaa faraha laga gaadhayo. Marka arm reaching-ka waa xusulka ilaa inta garabka laga gaadhay waxaa ku jirta hal laf, lafta humerus loo aqaano. Forearm waxa weeyaan waa areadan u dhaxaysa xusulka ilaa iyo wristiga lasoo gaadhay amba carpal reaching laga soo gaadhay, waxaana ku jira labadaba lafood ee la isku yidhaahdo mataanaha. Ulnar bone amba ulna iyo radius. Ulna waa lateral, waa medial. Radiusna waa maxay? Waa lateral. Marka uu qof u joogo anatomical position qofku hadii uu istaago, alna xagee xigtaa? Medial. Radiusna xagee xigtaa? Lateral. Hand haddaan ka hadalo waa gacanba la isku dhaahdo af soomaali. Marka hand-ka waxaanu qaybnaa saddex qaybood: carpal region, metacarpal region iyo phalanges. Carpalka region-ka magaciisa waxaa loo qaanaa wristi, waxaa ku jira sideed lafood, waxaa ku jira sideed lafood. Halka baalmiga magaca labaad la yidhaahdo metacarpal region, waxaa ku jira shan lafood. Fingerkan waxaa loo qaanaa phalanges, magaciisa labaad anatomy amba scientific name waxaana ku jira 14 lafood. Marka intaas maxay ahayd introduction of free upper limb. Humerus, hadaba humerus waa laftani waxaa ku jirtaa areada loo aqaano arm region, oo areada u dhaxaysa xusulka ilaa inta laga gaaro glenohumeral joint. Marka laftani waa longest bone of upper extremity iyo limbi waa isku mid. Upper extremity waa addimada sare amba upper limbiga lafta ugu dheer waa maxay? Waa humerus, lafka dheeri ma jirto. Marka laftani waxay leedahay anatomical structures kala duwan amba waxay leedahay qaybo kala duwan. Waxay leedahay madax, waxay kaloo leedahay body, waxay kaloo leedahay anatomical and surgical neck, waxay kaloo leedahay tuberculosis. Marka laftan hadaan dhaafo slide-ka, waa lafta haween, waa lafta quruxda badan ee VIB-ga weyn. Marka laftani waa laf madax leh, head bay leedahay, head kaalkaareeka ku hayo arrow-ga maxaa la yidhaahdaa anatomical neck. Inta waa maxay? Waa surgical neck. Areadan ku hayo arrow-ga maxay? Waa surgical neck. Waxay leedahay tuberculosis tagged. Tubercle haruma soo dhiga area tubercle amba area tubercle maxaa laga wadaa waa tag. Marka laba tag bay leedahay, tag waa tag xagga jirka xiga waa medial one, midna waa lateral one. Kan lateralka waxaa loo aqaanaa greater maadaama uu weyn yahay size kuma loogu magacdaray, waa greater tubercle, waa tubercle kii weynaa. Kan xagga jirka xigana maxaa la odhanayaa medial one, kana maxaa odhanayaa lesser tubercle, tuberkalka amba taagi yara. Labadan tuberkal hadaba waxa u dhexeeya jeex amba dilaac. Dilaaca maxaa la yidhaa magiciisa? Intertubercular groove. Inter between the tubercles, intertubercular groove. Marka maxaa loo aqaanaa labadan tuberkal hadaba dilaac ba dhexdooda ku yaala.
dilaacna haro area oo inaga haro soo dhigano meesha ay dilaac tahay madamiga ay maxaa loo neey groove baa loo neey marka labadan tubercle dilaac oo dhexdo ku yaalo dilaac maxaa loo neey intra tubercular groove intra between tubercle macna tubercle iska dhexdo groove oo groove ku dhex yaali labada tubercle ama labada tag dhexdo groove ku yaali wallahu akbar hadaba intertubercular groove magaciisa waa maxaa la bicipital groove bicipital groove ama bicipital groove ba magaciisa waa loo aqaana waayahay hadaba laftan waxyaabaha kale leedahay waxaa kamid a shaft waa qaybta dhexda ee qayb eeg maxamed kool lahayd head bay leedahay headka waa meesha oo humeruska iyo ay iska galaan glenoid cavity-ga oo scapula ku yaalan haro soo dhigan kabacdina maxaa sameeyay ismi glenohumeral joint amba ball and socket oo aha movable amba highly movable synovial joint of the body amba aha synovial joint ee jirka ugu dhaqaaqa badan muxuu aha ball and socket amba glenohumeral joint not just glenohumeral joint kansida kan lowerka lower limbiga ku yaalo kale isaguna waa ball and socket leftarkiisu waa aad buu u dhaqaaqa laakiin kamiinka waa glenohumeral joint oo ah highly movable ah marka heerku wuxuu gelayay maxay glenoid cavity-ga hore u soo dhiganay heerka maxaa ka hooseeya neck maxaa loo aqaana anatomical neck anatomical neck waa neggii ay u bixiyeen anatomistigu anatomical neck haddaba nega soo dhaaf maxaa ku yaala tubercles laba yaroo taag taag aan ku ayaa arooga maxaa loonaya lesser tubercle waa taagi yara kan wuxuuna xigaa medial ya hadda laftu si fiican uma taala lakiin haddii jirka qaabahan loo dhigo xagaa jirka haddii la dhigo halkan arowga ku hayaa meesha huruudka arowga raaraac arowga halkaaga kale ku yaala warka waa medial xagga jirka xigaa kan weyna wuxuu xigaa lateralio waxaa loo bixiyey greater tubercle tubercalkii weynaa labada tubercle amba labada taag dhexdooda waxaa ku yaala dilaac dilaaca maxaa loo qanaa intra between tubercle tuberkalada dhexdooda groovekii ku yaal intra tubercular groove intra between tubercle tuberculous groove groovekii ku yaalay ama dilaaca ku yaalay muxuu ahaa taagaga dhexdooda waayahay intra tubercular groove magaciisa waa maxaa loo qanaa bicipital groove bicipital groove ama bicipital groove laftaas intaas waa xaggii sare weeye waxay kaloo leedahay surgical neck surgical neck surgical neck surgical neck waa halka ku hayo arowga weyn halkaas arowga waayo weyn haddaad waabad qaban kartaa gacantaadaad ku qabato waa maxay sababta surgical neck nagu bixiya sababtoo ah meesha ugu badan ay laftan humerusku ka jabto qofka hadduu dhaawac soo gaaro waa surgical neck kabacdi maadaama badanka iyada surgery lagu sameeyo kuwan caafimaadka amba scientists amba physicians amba doctors they named it into surgical neck waxay u bixiyeen surgical neck waayahay hadaba soo dhaaf maxay dhexda ku leedahay shafti weeyaan hadaba shaftigu wuxuu ugu muhiimsan ku yaala maxay xagga la eego marka la eego jirka posterolateral arowga eegaya arowga xaggan la eego waa lateralku waana little bit posterior waxaana ku yaala taag loo aqaano deltoid tuberosity deltoid tuberosity why it's named to deltoid because of muscle-ka ku qabsada ayaa loo aqaanaa deltoid allahu akbar muscle-ka qabsada maxaa loo aqaanaa deltoid kabacdi lisma waalin amba scientistigu ismay kadeedin kabacdi waxay bixiyeen maxay deltoid tuberosity tuberosity waa taag macnaa taagii deltoidka sababtoo maxaa qabsada deltoid muscle baa qabsada deltoid muscle-kuna wuxuu kasoo kacaa saddex meelood wuxuu kasoo kacaa acromion process-ka wuxuu kaloo kasoo kacaa taasoo posterior vertigis lateral vertigis waxaa ka wadaa posterior vertigis waxay kasoo kacataa spinous process lateral vertigis waxay kasoo kacdaa acromion process halka ay medial vertigisu ay kasoo kacdo lafta humeruska marka muscle-ke deltoidka oo kasoo kaca xagga sare ee humeruska wuxuu qabsadaa hadhow hoos buu soo socdaa kabacdi muxuu qabsadaa deltoid marka deltoid tuberosity baa la bixiyay waa muscle-kii qabsanayay taaga tuberosity-ga deltoid tuberosity macnaa waa taagii tuber waa taagii deltoidka sababtoo maxay deltoid lagu bixiya maxay muscle-ka deltoid muscle la yidhaahdo ayaa qabsada haddaba haddaad eegto little bit lateral waxaa ku yaala groove groovka maxaa loo qanaa radial groove amba spiral groove oo maxaa sababta lagu bixiyana maxay sababtoo ah radial nerve ayaa xaggaa mara amba gutaanka dhex mara saa darteed baa lagu bixiyey maxay radial groove
هذا الهوس صعتها ده استركتر عجيب اكو يلا. وفي انفسكم افلا تبصرون وقال رب العزة في كتاب العزيز ويا حق وصا ده حكوا يلا استركتر ربضان وحكوا يلا فيق هل كان كو يارغو ده كسيا فيق باكو يلا فيق ام حلو قانا ميديال سوبرا كوندايل ريتش ميديال وحي حق تركي حقي سوبرا سوبيرير كوندايل ريتش معنى dilaaci ka sareeyay condylist hadaba xageedo salaftu waxay ku leedahay laftu xageedo sax ku leedahay ridges ridges waxa loo aqaana amal fiiq wax fiiqan oo kale marka hadaba ridges bay ku leedahay waxayna ka sareeyaan condylist maadaama condylist ka sareeyaan scientists waxay u bixiyeen supra condylar ridge ridgesyadii ka sareeyay condylist ka marka laba loo qabay mid lateral kan lateral kan xalona lateral wadarkiisina hadda waa stream karta hadda gacanta la taabto waa lateral subracondylar ridge iyo medial subracondylar ridge waa lateral subracondylar ridge arugu eega lateral subracondylar ridge iyo medial subracondylar ridge hadda hoos soo socoto waxa jira condylis mid waa medial epicondyle halkan ku haya gacanta waa dareem karta hadda gacanta la taabto iyo lateral epicondyle iyo medial epicondyle hada lafta anterior loo eegto waxa ku yaala fossoid saddex fosso waa sidii lafta scapula kale eegta saddex fossoid ma ku yaala marka laba waa anterior midna waa posterior labada anterior ka mid waxa loo qaanaa arrow eega xaga coronoid fossa waa maxaa sababta coronoid lagu bixiyay waxa sababta ah coronoid processka lafta alnuhu ay leedahay ba gala lesmo kedidin scientist uu ismi kedidin meesha ereyga markay meesha magacaabayaan waxay ku magacaabaan meesha maxaa gala masalka duu galo masalka magacaysan loo bixiyaa haddii nerfi goso nerfiga san soo aragnay deltoid tuberosity waxa loo bixiyay deltoid tuberosity sababtoo ah waxa qabsanay masalkii loo oranayo deltoid radi haddaa taa cagsiga ay ooyto fosooyinkan waxa lagu magacdaray un waxyaabaha gala tan waxa la dhahaa halkan arigu ku haya feeriya laba anterior kiya la yiri mid waa maxay waa coronoid fossa waxa sababta coronoid loogu bixiyay waxa taas sababta oo wax gala coronoid processka lafta alnaha coronoid processkeed ayaa gala lafta halka arigu ku haya feeri waxa la dhahaa coronoid fossa sababta wax gala fossa waa gutaanki coronoid sababta loogu bixiyay maxay waxa gala alnaha coronoid processkeed taaxigeeda xageeda lateral eega waxa ku yaala fossa magaceeda maxaa la radial fossa sababta radial fossa lagu bixiyay waxa taas sababta waxa gala lafta radial bone ka gis ama radius ka halka hadana hal markii hore celiyo fossadan lateral ku ah alok coronoid fossaha fossa yar baxa lateral ka xigta dhinac ka xigta maxaa loo qaana radial fossa gutaanki radial sababta lagu bixiyay radial waxa taas sababta waxa gasha lafta loo aqaana radius yes hada deeqto labaas waxaan labada anteriorki mid baa ku yaala posterior gadaal waxaan la aqana olocronon fossa gutaanki olocronon sababta olocronon fossa lagu bixiyay waxa taa bagid gutaanki olocronon lagu bixiyay waxa sababta olocronon process of alna ayaa gala olocronon process of alna ayaa gala laba yaro taago kala meesha ku yaala oo loo aqaano midna capitulum midna trochlea capitulum kuna waxa meel ba articulation la sameeyay kan trochleuna meel ba articulation la sameeyay isla arkayna kor ka tonaa insha Allah marka taas waa hayd lafti humeruska structure oo dhameystirna si fiican aan u hadlay way hal mar baan dul maraya hadaan abar baartiga eego laftan waxay ku leedahay head kaas wuxuu galaa glenoid cavity ama gutaanka glenoid ka bacdin waxa sameeyay joint ka loo aqaan glenoid humeral joint ama bolan socket hadaan head ka xagii soo saagto hadaad hoos yar soo socoto arrow fiiri halkaa waxa ku yaala dilaaca wax dilaaca amal oo kale waa anatomical neck weyn waa anatomical neck hadaad hoos soo yar socoto anatomical neck hadaad eeg anatomical neck halkan arrow ku haysan arrow fiirini oo socdaya naxsan arrowga arrow la socda halkaa weyn waxa ku yaala labada taag waxa loo aqaan midna lesser tubercle tag yar amna greater tubercle tubercle weyn waxaan u dhaxay dilaaca waxa loo aqaan inter between tubercular groove dilaaca ku yaalay labada taag dhexdooda magaciisa waxa loo aqaan bisabiral groove hadal hoos soo socoto intaas waxa ahayd soo kala xagga sarax ku leedahay surgical neck sababta surgical neck nagu bixiyay waxa taa badan ka meesha ay ka jabto sadexdii oo meesha badan ka lagu sameeyo
operationist structure ga hada hoos soo socota marka lafto shaft ga leedahay shaft ga waxa ku leedahay laba structure oo muhiim ah mid waa deltoid tuberosity oo ah posterior lateral gadaal buu ku yaala dhinacna little bit lateral no yeah so the deltoid tuberosity lugu bixiyo waxa waa tuberosity ga deltoid amba waa taagi magaciisu aha deltoid so to lugu bixiyo waxa tahay waxa ku dhagan muscle loo aqaano deltoid muscle oo kasoo kaca xagga sare ee lafta humeruska oo scapulaha qayb kamid ka soo kaca yahay aan hadaad little bit anterior lateral layer ah waxa ku yaala dilaac dilaac waxa loo qana radial groove waxana mara amba dhex mara amba baskareya radial nerve yes waxa loo qana spiral groove hadaad hoos soo socoto laftu structure cajiib ah goosa ku leedahay marka laba laban u habeyna laba waa ridgi waxaanu ku yaalaan little bit superior to condyles condyles ka sarreeya sadarteed waxa lismu waxa loo bixiyay uun maadaama ay ka sarreeyaan condyles ka superior eriga superior ba la isticmaalo marka ka xagga lateral kaga maxalana lateral dhinaca buuxiga supra uu sarreeya condylar ridgi waa ridgi ka sarreeya condyles macna kan lateral ibi condyle ayuu ka sarreeya kan medial kan waa cagsigada waa median waa kimi xagga dhinaca jirka xigay wali mana aha supra sarreeya condyles ka condyles ka sarreeya waa ridgi marka midna waa maxay waa lateral supracondylar vertebrae midna waa medial supracondylar vertebrae waa lateral kana waa medial hoosta soo socoto saddex foosa ku yaala mid laba waa anterior midna waa posterior labada anterior ka maxaa oranayna mid waa coronoid foosa waa gutanki coronoid ka soo to lagu bixiyay waxa tahay sababtoo ah xagala madaxa coronoid process of ulna radial foosa gutanki radial ka soo to lagu bixiyay waxa tahay waxa gala radius boom waa yahay hadab posterior la yaqtin waxa ku yaala gutan gutan waxa loo qana olocrono fosa gutanki olocrononka sababta waxa gala olocronon process of ulna hadaa ayto laba yaro muro muro camal u eg ayaa ku yaala dhinacyada lafta mid waa medial epicondyle midna waa lateral epicondyle sababta lo epicondyles macna shaqada hayaana maxay insertion of muscles muscles ba ka kaca qaarna way qabsadaan qaar ba ka kaca macna mid walba lateral muscle ba ka kaca kan kale muscle ba ka kaca soo kale waxa ku yaala anteriorly trochlea iyo capitulum trochlea iyo capitulum mid walbana articulation buu la sameeyaa structure kamida structure ka overall limbic marka laftaas waxay lefty humerus ka marka hadaan akhriyo slide ka lefty humerus ku waa longest bone of upper extremity waa lafta ugu dheer upper extremity amba adimada sare waxa leedahay head on soo aragnay shaft bay leedahay body ga waan aragnay anatomical neck bay leedahay surgical neck bay leedahay tubercle isna way leedahay laftani head kood wuxuu yahay ball shaped waa sida kubado kale proximal articulate with granular cavity of scapula waani haroos segno proximal proximal waxa la yiraahdaa proximal iyo distal way kala duwan tahay proximal waxa la yiraahdaa shaygu hadii uu dhow yahay originkiisa waxa loo qaanaa proximal hadduu ka fogeeyna waxa loo qaanaa distal marka proximal hadii xagga sare la eego laftani waxa la sameeyaa madaxu wuxuu la sameeyaa articulation glenoid cavity gutanka glenoidka ka bacdina waxa sameeyaa glenoid humeral joint haruman taas oo shaqni lateral tubercle tubercle is tagag bay leedahay laftani mid waa lateral mid waa greater dhexdoodana waxa ku yaala dilaac dilaac waxa loo qaana inter between tubercle macna dilaac ku dhexyaalay labada tag dhexdooda magaci salaad waxa loo qaana bisebral wuxuuna kala saara labadan tag dhexdooda uu ku yaala separation uu ku kala sameeyo laftaas waxa ay humerus anatomical leg hadii la eego little bit distal to the humerus head head ka humerus ka ay ka soo yar and distal macna aniga distal shaqeynaya distal waxa waa shay hadii uu ka fog yahay originka weeyaan distal bay ku tahay humeral head ka sidoo kale separates the head from the tubercles waxa kala socdaa dan sawirkan yar tuso anatomical leg oo arkaysa aroga eega halkaas ka soo bilaabmay ilaa hoos buu socanay marka muxuu kala socayaa head ka iyo tubercles ka soo kale surgical neck bay leedahay surgical neck marka waa narrow party just distal to the tubercles waa narrow way dhuuban tahay soo kale waxay distal ku tahay amba ay ka soo sokeysaa tubercles oo taagaga hadaad aragto waa kuwaas waa kuwan taagagi distal bay ka soo sokeysaa marka hadaad eegto shaftiga waxay ku leedahay laba prominent prominent waxa la shiiga aad u soo muuqday isha bil-aadamku ay arkayso marka laba structure muhiim ah ay ku leedahay mid waa deltoid tuberosity deltoid tuberosity deltoid tuberosity attachment wuxuu yahay deltoid muscle kasta dadka baa lagu bixiyay tagi deltoidka radial groove little bit posterior way waana lateral waxana mara radial nerve iyo radial arteria
يعني بقى ديب ارتري اوف ارم، ديب ارتري اوف ارمي وح هلا يا بينا صوته اه وبرانشي كم ده برانشي هذا اللي هي بريكيال ارتري ان في حاجه وصا دي اللي يغنوا حكوا لها سان هروسو ارني لبا شاربي معنى لبا وح فيقن امبا ان ريتشز امبا ان شي ريتش او فيقن او سي مديدو كلا او فيقن من وحل لا دا لاترال سوبر كوندايل ريتش من ميديال سوبر كوندايل ريتش وانا صار ان انت حاجه وصا دي لا سو يغن او انت ديستال هدي ال ليغو وحي كلا داي ميديال ان لاترال اي بي كوندايلس لبا دبا وحا كسو كعا مسل واي هاي كوندايلس كدا نيغنو ان لفتن وحي لا تروكليا كابيتولوم اولوكرونال فوسا كورونال فوسا يوريديال فوسا كابيتولوم هو نغي سو سيغنو articulation mushi la sameeyay laakiin inni ma shaqan hadda inni sheegay capitulum buu articulation la sameeyay amba uu ku xidhmaa left radius ka trochlea uu ku xidhmaa trochleal node of ulna waasan aroosa sheegnay ween coronary fossa coronary process of ulna gala radial fossa wax gala radial radius boom ba gala wala coronary process kana wax gala wala coronary fossa ka wada wala wax gala wala coronary process of ulna trochlea oo kuun capitulum ka wuxuu articulation la sameeyay radial sababto ama arkaysiin radial fossa waliba goormay galaan baad u malaynaysaa macna goorma ayay madaxyaashani galaan fossooyinka waa markuu qofka lafta soo laaba markuu fidiya kuma jiraan laakiin markuu soo laaba ayay galaan marka laftan radial ku maadaama ay xigto lateral articulation waxa la sameeyaa capitulumka trochleana waxa la sameeyaa ulna hadaan eegno condylisca coronary fossa waxa heesaa aniga hor soo sheegnay maxay coronary process ka ayay hesha maana coronary process ayay ayaa gala radial fossa ana maxaa gala it's easy wa maxay wa head of radius radial bone ka ayaa gala wala coronary process kana maxaa gala posterior bone yala horumaan soo sheegina maxaa gala wala coronary process of ulna wa ayay fracture of humerus hadii ay laftan humerus ku jabto maxaa dhacaya fracture of humerus fracture of humerus badan ka haro aniga soo sheegno laftan humerus waxa ka jabtaa maxay surgical neck sadarteed bay scientists ugu bixiyeen surgical neck surgical neck badan aanu wuxuu ku badan yahay jabitaanka laftan ee dadka waaweyn sababtoo ah dadku markay waaweynaadaan gaar ahaan dumarka maxaa ku yaraada estrogen estrogenna lafta ay nafaqo saaday lafti estrogen ta qofka ku yaraata maxaa dhacaya in uu lafti ay noqoto little bit brittle shay jabi karasto qorrodo kale wasiga fatan ya qorrad maaya laakiin macna shii jabi kara soo kale waxa noqonaysa laftaas laf aad u dhumaata nafaqaduna ku yaraato ka bacdi qofku si fudud ayuu ku jabi kara saada dad aragteen hooyooyinkii noo aday ku kufaan musqusha meelaha badanka way jabaan marka farag jabitaanka humerus muxuu ku bidan yahay dadka waaweyn soo kale usually result from valve on hand qofku hadii uu gacmaha u dhaco ayayna badan ka dhacda soo hadii maxaa dhacay hadaba hadii uu qofku dhaco haroon soo sheegna surgical neck waxa ku yaala and structure badan radial groove waxa ku yaala radial nerve marka neerfaha ma dhaawacmay intuna waa neerfa kamida neerfaha dareenka siiya and upper limbic axillary nerve waa mid kamida waliba kuwa ugu muhiimsan radial nerve median nerve ulnar nerve insha Allah si fiican oo liba gacan ku sawira oo liba video practically ayaan uga hadli doonaa nerve marka nerve iska ay structure-ada ayaa dhaawacmay hadii uu qofku gacantu ay jabto maxan ka wada humerus marka intaas baan ku soo koobayna lafti humerus ka and insha Allah video isku soo video ku xiga waxa rajaynayaa inaan ka hadlo and qaybaha kale ee upper limbic assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala وبركاته